shirkan waxaa mid lagu gogol xaar iyo shirweyne looga hadlayo deegaanka oo ku qorshaysan bisha soo socota labadeed inuu ka furmo dalka Jabuuti ayaa kulankan loogu diyaar garoobayay shirweynahaasi waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista ee dalka Jabuuti waxaana ka qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista iyo jaamacadda dalka Jabuuti guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan oo kulankaasi markii uu dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinaya waxyaabaha kulankan la iskula soo qaaday shirkaasoo ku saabsan deegaanka iyo cimiladan isbedelaya sidii loo maarayn lahaa iyo sidii dhibaatadooda looga hortegi lahaa waxaad ogsoon tihiin dhul horo iminka haddaan eegna geeska Afrika la degi jiray ayaa maanta noqday lama degaan cimiladii baa isbedelay dadkii waxay ku soo qulqulayaan magaalooyinka magaalooyinkii baa weynaanaya iyaguna dhibaatadoodii lahaa dadkii waxa weeyaan markay magaalada yimaadaan wax badan ayay gaadiidkii baa badanaya wax badan ayaa in qashinkii ay daadinayeen baa badanaya marka waxay keenaysaa yadna pollution bay keenaysaa iyo qashinkaasoo isna la maareeyo waayo haddaa la sameyn waayo xanuunuu keenaya deegaankii isna dhibaato ku haya marka shirkani waxa weeyaan sidii la iskugu keeni lahaa jaamacadaha adduunka ugu waaweyn iyo wadannadan geeska Afrika siday uga wala xaajoon lahaayeen sidii cimiladan dhibaatadooda dhibaatada ay leeyihiin looga hortegi lahaa bisha soo socota labadeeda ayaa lagu wadaa in dalka Jabuuti uu ka furmo shir looga hadlayo deegaanka kaasi oo ka qayb galayaan jaamacado ka kala yimid dunida daafaheeda kuwaasi oo ka badan 100 jaamacadood sida uu qorshuhu yahay waxaana shirkaasi ku saabsan yahay isbeddelka ku yimaada cimilada iyo weliba nidaam guurka dhinaca deegaanka Axmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Jabuuti